عليكم السلام ورحمه الله وبركاته. والله يا لهرت ماشي ما ارتي واحد سوينا ماني ما حفله او دور اللوليو ما حفله ما ارتي او قاره او ما ارتي دوله مستمدين ما ارتي قال جعل سوي مدوان قال جعلنا ما ارتي تاريخ ديسي يوم ما ارتي صومالي منا وحكي هاي عيد ما ارتي ما انت ما ارتي داو كثاري هاي مجرته او البرايو مركا dhalinyaradan iyo maaragtay dadka meesha isugu yimid waxa isugu yimaadeen waa isbarasho iyo calamadan maaragtay dadkii markii ku qaraacsanaa waayeen calankii buluuga ee soomaaliya ka dhacay jufo walba maaragtay calan gaar ah ay samaysatay marka anaga calan gaar ah samaysanay dhiimayna sumad gaar ah samaysanay marka waxay u dhigataa sumad gaar ah ma aha calan gaar ah sumad gaar ah waayeen calanka maaragtay nadeeq ummadda soomaaliyeed nagala dhexeeya kaasi kan waxaan leenahay waa sumad gaare marka intaas aad ogaanaysaan hadalka haddana waxaan kusoo dhaweynayaa xuseen ibraahim xaaji cabdallah xasacadda oo magacdheen بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد لما سيدات الانتهين رقية هاوين حفلت عن قيمها بدن لك ذات كان قصر قيم دلي سيدات الانتهين وحاديك السلام يا سلام تسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته waxaan isugu nimid sumadaas waa sumada meesha gaalgacal waa sanad murugeeda labaad haddii aad doonaysaa meesha gaalgacal taariikhdeeda waxaan idinka taanto waxaan idiin sheegayaa ninkaas waa taqaana waa sheekh xasan barsan halgamaaydi ka dhaqaatiyey gobonimadoonka soomaaliya maxkamadiisu waxay ka bilaabatay magaalada goor waxaa laga xukumay jarjaraya leh falagweyne ilaa galgaduud waxaa laga xukumay jiray buulo furto maxkamadiisa labaad meesha gaalgacalna beel taariikh marahan waa beel taariikh weyn halka ay ku nooshahay waa raas caseeri iyo raas gambooli iyo afrika geeska afrika dhalinyartiayaryar ma taqaanaan taariikhdu waxaan idiin sheegayaa dad badan baa waxay ku degmayaan beesha gaalgacal beesha gaalgacal ma yaqaaniina waayo taariikhdeeda ma yaqaaniina marka taariikhda laga hadlo dadkaas sare xaquuqdooda udooda jirtay oo maanta waxaa ku dhaha gaalgee waa sare dadkaas xaquuqdooda udooda jirtay waxaan idiin sheegayaa towfiiqan aad lahaataan kana waa calan calayan waxaan ku leeyahay cidda geele iyo udagweyne gaalgacal ayaa laan wata wabillahi towfiiq in shaa allah intaas aan ku gaabsanaya odayaal ay ka dambeeya ayagaana sugina insha allah wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu sida walaalkeena uu noo sheegay meesha maaragtay ma aha beel oo maaragtay dowladda ku samadeen in yacnii soomaalida aan barayna ma aha waa beel maaragtay ka facweyn in soomaali dad qof soomaaliya oo shaksi soomaaliya la bara ka facweyn waaye waxaa daliil u ah oo maaragtay taas macnaha qof walba soomaaliya ka qancinaysa hogaamiye ma jira oo koonfurta soomaaliya ka jiri ilaa iyo sheekh xasan barsana ma ahane hogaamiye kale oo maanta koonfurta soomaaliya ku sundan ee halgan maaragtay la halgamay gaaladii maaragtay uu dalka ku soo duushay marka beesha waxay maaragtay caan ku tahay hogaamiyahaas oo dowladda ku samadiidan mujaahidkaas oo la dirir ahaayey gaalo la dirirka ahaayey ayay micnaha horta maaragtay ku sundan tahay marka cid maaragtay hadda aan barayna oo maaragtay gaar aan u barayna ma leh beesha waxay ku xambaxday diris wanaag iyo dowladda ku samadiidan iyo maaragtay waxtar waad ogtihiin maaragtay gobollada soomaaliya markii waqooyi koonfur loo kala qaada
gobolada koonfureed Soomaaliya daasha macnaha waxay ka mid tahay meelaha ugu faraha badan ee dadka u maartay eriko rale timecon ugu yara awgeed odayaasha waxay leeyihiin soo gaabi marka waxaan wacaynaa haddana maxamed maxamedeere maxamedeere aan wacaynaa hadaljeedinta maartay insha allahu kamid بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله مرت الشرف كبش جوا بلو انت قال جعل بلو انت قال جعل ماشي جوا تحفل ده خلا غابيالك ايوه الرئيس حمد علي فارح يو نيك الله يا جدي ينتي كل شغلة قابل سحب له دان قايا يشرفت له وحنا يا ورد هم بليه ما تاكل قارته مد كل هذه مد الوقت وحنا يا باشا قال جعل ما انتوا وحنا كل مية سنة جورد يا علنكا وحنا كل مية سنة جورد يا علنكا خبير لو علن له المران مركو علنكا سنة غير يا باشا قال جعل هم بليه هم بليه هم بليه هم بليه بلوي تقال جعل هم بليه هم بليه عدوا البصمة ده يا ليه سمدينو علنكا سمدينو علنكا قال جعل قال جعل وهل قال جعل وعودة يا كفر قلبت هيران هرشبالة جبلان انت با وحالا يا اي دلك يدبت انت جوك ده هنبليو هنبليو قال جعل عاو هنبليو سيديتي طبنك اغسط وحالا يا سيديتي طبنك اغسط سنة كان سنة كيس الهي بشبشي برواغ انو غارزيو صوت كاسان كيس بس بشي بروغي لانو غارزيو حاليا هنبليو هنبليو مرو باس قدومنا انا باشا قال جعل مرو باس قدومنا انا هلقا وحاقو هنبليو وجيدينيا اللي باقي ايد خاليقا امين داير جاساو داير امين جاساو حاليا قولي قبل نما قولي قبل نما داير امين جاساو قولي قبل نما وحاليا هاي اللي بانا ذكا باشا قال جعل انو متلا كرسيقا نال اوربا ويجوغان دلي دبت اني ديارو نقضان وي مادان قبل ضوضة وعلي اي دائرة من جوزة والغضيدة وعلي اي دائرة من جوزة والغضيدة هنبليو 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 قولي قبل نما مرقا قال جعلا قول ايستو قال جعلا قول ايستو قال جعلا قول ايستو وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته